waa la sheegay diinteena way damaano qaaday xorriyadda tacbiirka xorriyadda qowlka soo markii la doortay sayidina Abuubakar wuxuu yiri haddaan qaldamana toosiya haddaan saxaynahayna ay garab istaaga sayidina Cumar sidoo kale u dhahay soomaa ninaa istaaga markaas haddaan qaldanto seefta u qaada tan aan kuu toosinayna wiir tan aan kuu toosinayna haddaan qaldanto way dhiiro geli jireen marka uu nin reer baadiyaha iska socdo masaajidka soo galo Cumar oo khudbeynaya uu arkay fiiri ninkaas waa reer baadiye magaalada ma joogin yah ninkaana wuxuu arkay wixii shan la qaybsaday go'yo dheerada haysta wuu jaalajigaray soomaa meesha ugu socda waxa waa aalaq sidaas u maqasheen laakiin waxa waaye in amiirkii muslimiinta nin reer baadiyaha iska socda uu ku dhiirada waay oo dhowa ka soo deg meesha maaha saxaabadii waaweyneed maaha oo la yaqaanaya nin iska socdo reer baadiyaha soo galo waay meesha degow dhaha member ka soo deg meesha maxay caddaynaysaa qiyamka iyo xorriyadda ra'yiga wax jiro oo bulshada ka dhex jiray asaga wuxuu yiri laa khayra fiikum in lam taquuluha asagana walaa khayra fiina in lam nasmacha qur-aanka ilaahay muxuu ku sheegay qad samica allahu qowla latii tujaadiluka nabiga la doodaysaa wa tashtakii yay u sheegane nabiga maaha xataa ila allaahi ha maxay dhaheen qoladii qaaluu yaa nuuxu qad jaadaltana fa akharta jidaala doodii waa naga badisay hadduu qur-aanku wuxuu dhiirigeliyaa dooda ra'yiga kala duwan aragtida kala duwan xorriyadda hadda dadkii muslimiinta intay diintoodii ku cayaareen yaa hadda xorriyaddii iyo aragtida kala duwan maalin kasta waa arag safiirada meesha caalamka meeshaan joog guddoomiyaha yaqaan xogyaha ayuu maraadisaa kuxa gudubteen annagiya maxaa noqon dadkii muslimka ahay oo qiyamka lahaa oo markii yuhuudda naasiga ka soo qaxday yaa magan geliyey yurubiyaan ahay wixii leynaa yuhuudda muslimiinta magan gelisay ha oo ay ku soo baxsadeen masaajidadooda waxaan rabaa senigogiskooga iyo meele ku caabudaan kulli waa la wada dhisay waxaa la yidhi cibaadaysta ha gala meelihiina ku cibaadaysanaysaan waa la badbaadiyey muslimiintaa badbaadiyey waa la ogyahay wax taariikh ku qoran waaye muslimkii marka xadaariga ahaa ee qiyamka lahaa ee ixtiraamka lahaa ee araada kala duwan ixtiraamayay hadda muxuu ku dambeeyey nin qarax iyo bombo iyo dallalaay la ordaaya iyo mid haddii loo dhiibo dhahayo qoortaa laga gooyo dadka iyo sheekh masaajid u jooga usoo fadwoonahay islaamkii dhan suuradiisii waa la xumeeyey sababtoo ah ma taqaanaa hadda markuu lahaa man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyaduhu ninkii meeshaa ka hadlay ee dalmar munkaran munkarkiiyaa lasoo koobay munkarkiiyaa waxaa laga dhigay waxyaalo yaroo kooban laakiin murkanka munkar munkarka haddii loo fasiro tacadiga xuquuqulinsaanka tacadiga xorriyqoolka tacadiga qofka maxay diinta shan arrina ilaalisay usoo degtay soomaa waa diinta waa caqliga waa nasabka iyo cirdiga iyo sharafka bini aadamka iyo maalkiisa haye haddii laugu xadgudbo maalkaaga maaha munkari ah haddii laugu xadgudbo maaragtay hantidaada haddii cirdigaaga iyo sharaftaadii karaamadaada lagu xadgudbo munkar maba loo arkaba munkar waxyaalo yaryaro waxaa loo yaqaanaa oo iska fiqiga oo tacriifiyo ama sidii la sheegaya dembi yaryar haddii lagu arkaa munkar loo yaqaanaa middaas waa midda keenaysay gabar mudaaharadaysa oo xaqeeda raadsanaysa bistool ugu riday inaan munkar loo arko haddii culammada munkar u arkaan jimcadaas iyo masaajid ugu hadlahayan sababto uma arkaan munkar xataa mafhuumkii diinta wuxuu noqday waxaa lagu soo koobay waxyaalo yaroo dayiqa lagu soo koobay laakiin cadaaladii iyo xorriyaddii iyo sinaantii iyo fairnesskii oo islaamka u yaqaan iyo musaawaadkii qiyamka islaamka yaqaano kuwaasee dadka muslimiinta inay ilaashadaan si ay u noqdaan dad la ixtiraamo oo qiimo leh oo qiyam leh.